daawadayaal halka daawanaysaani waa raadio maqal oo alaabadeedka imaada magaalada Oslo ee dalka Norway. Magacaygu waa Jamaal Axmed. Sidii caadiga inoo ahaydba waxa caawin marti uga ah barnaamijkeenii caafimaadka Dr. Maxamed Axmed oo ka howlgala magaaladani Oslo ee dalka Norway. dhegeystayaal, jawaabo badan oo kale dadka xiiseeya ama barnaamijka ku xidhan caafimaadka waxay danaynayaan inay wax badan ku ogaadaan xanuunka loo yaqaano TB-da ama tuberculoska ama qaaxadaba. marka Dr. Maxamed, waxaa kuleh kusoo dhawow raadio maqal iyo magaaladeena Oslo studio-gaana kuleenahay. soo dhawow. Asalaamu calaykum. adag iyo dadkeeda ku xidhanba waad salaamantiin. marka dad badan baa waxay isweydiiyaan Dr. Maxamedow, bal cudurkan TB-du bal horta waxaad adiga soo koobay bal waxaad u sharaxdaa cudurkan TB-da ama qaaxada loo yaqaano ama tuberculoska bal horta waxa uu yahay. cudurka qaaxada waa infection amba ku dhaca xubin jirka ka mid a dadka inteen ugu badan waxay u yaqaanaan inuu ku dhaco sambabada, laakiinse meelo badan oo jirka uu ku dhaca, maskaxda ku dhaca, caloosha ku dhaca, meelo badan oo xubinta ibni aadamku waa ku dhaca. marka maadaama sheegto in meelo badan oo qofka bini-aadamka jirkiisa ku dhaco, haddana halkeeba ugu badan baa la odhan karaa uu kaga dhaca dadka bini-aadamka? innaga inteena ugu badan dadkiina waxuu kaga dhaca xagga sambabada oo hawadiya, oo taasoo inta badan dadku isqaadsiin karaan, laakiin meelaha kale uu kaga dhacna waxaa jira intan qanjirada canaa waa kaga dhaca, caloosha waa kaga dhaca, laakiin kuwaas layskuma afuufo oo layskuma qaadsiiyo, waayo dad kale bini-aadam kale u gudbiya waxa weeye xanuunkan TB-ga ee ku dhaca sambabada. saasi waa maadaama qofkii meel aad ku wada nafsanaysiin kaasi neeftii qofku kusoo gaaraysay. marka waxaad leedahay qofka bini-aadamka xubin kastoo jirkiisa ka mid a uu ku dhici karaa xanuunka loo yaqaano qaaxada ama TB-da? ilaa maskaxda waa gaara, caloosha waa gaara, meelo badan waa dad badan waan aragnay oo dhowr nooca. marka haddaba maadaama ood sheegtay xanuunkani waxa uu yahay looxa, sideebaa marka xanuunka loo kala qaadi karaa adigoo soo koobaya markaas? asna hadda kuu sheegay xanuunkan hadduu yahay kii sambabka ku dhacay xabaadka ama sambabada ku dhacay, kaasi waa kala neefsana waa gudbin karaa qofkaasi. qofkaasi waa waxa uu gudbinaya qofkii kula noolaa gurigii, kaasi waa gaadhaya. laakiin waxaa dhici karta xataa iyada lafteeda waxaa jira waxa la dhaha difaaca jirka oo marmarka qaarkood inta ugu badan difaaca ka difaaca wixii infection amba de wixii xanuune soo food saara jirkiisa. markaas dhiigga haddii qofkaas laga qaado waxaa la ogaanayaa xanuunkan inuu soo maray laakiin uuna ridin, uu jirkiisa ku jiro laakiin uuna ridin qofkaasi. marka maadaama aad saa u sheegtay, haddana waxa weeye dad badan xanuunkani inta badan waa ku dhaca dadka, waa ku badan yahay, laakiin waxaad moodaa wadamadan galbeedkeni ku noolaa inta badan inta badan inuu ku yaryahay marka loo eego magaraysa wadamada aynu ka nimna sida qaaradda Afrika oo kale. marka maxaa u dhexeeya markaasi inuu dadkaana ku bato halkana magaraysa uu ku yaraado? kow, xaggan iyaga laftooda waa jira waa ku dhacay. hadda waqtiyadii aynu soo dhafanta taariikh dib u raacdo, yurubta waa ku badnaa, TB-ga waa ku badnaa, waa ku badnaa, laakiinse iyagii way ka tawashaysteen daawooyin isbitaalla loo sameeyey, waxyaaba badan baa laga qabtay wadamadeena. ilaa hadda waa jira daawooyinka waa la siiyaa, laakiin waan ugaarsa waayo nadaafaddii meesha waa loo baahan yahay, waayo nadaafaddu waa wax ugu muhiimsan weeye meesha qofku seexna. qof inta ugu badan dadka waxay ku dhacda dadka danyarta inta badan ku dhacaysa waayo nadaafad darada hadday timaado taasna waa sabab u noqon karta. kama dhigna qof dadkaas uu weeye, laakiin dadka hadda dadkan waa ku dhacda laakiin waa ku yaryihiin. marka hadaba Dr. Maxamed, waxaa ku weydiiyey qof dadku waxaad arkaysa qofku hadduu wuxuu oran karaa xanuunka waxaan qabaa macaan baan qabaa xanuunad kale waa la sheegaa, laakiin dadku TB-da ama xanuunka tuberculoska waxaa jira inay qarsadaan ama ay ka baqaanba inay sheegaan. marka maxaa sababa xanuunkaas, maxuu ka duwan yahay xanuunada kale maragta ay dadku fobiyada uga qabaan xanuunkaas? dadkeenu cabsida weyn, qof walba wuxuu ka cabsanaa inuu ugu caayo mafahan, ilaa qofkii xanuunkan marka uu soo food saaro soo saameeyo waxaa calaamadaha kasoo horeeya. calaamadihi waa qofkii miisaankiisii hoosu dhacay, miisaankiisii hoosu dhacay, qandhu yeelanaya habeenkii, waa dhididaya, raashinkiiu ka go-aya, qufac badan u yeelanaya, haddii kii sambabka ay tahay qufac badan u yeelanaya. calaamadaha kale kuwa kalena qanjirada kaga dhacdo halkaasa qofkii qanjirkii u bararay, kaas isma qarin karayo mafahan, waa la arkaya qofkii taasa u sababa cabsidii in dadka kale ay ku cayaan wixii oo kusoo gaaray maxaa markaas loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay
daawadii inaad adigu raadsato. Marka maadaama sheegtay xanuunkaasi inuu yahay xanuun la kala qaadi karo, marka siyaabaha ugu fudud dadka bilaadanka ay kala qaadi karaan maxay tahay marka? Hadda kor ma ku sheego xoojimadu waa la kala qaadi karaa, laakiin kee la kala qaadaa weli waa xabadka sambabka qofka ku dhaca. Kaasi waa la kala qaadi karaa oo qasab ma aha qofka inuu soo rito. Waayo muddo laba toddobaad qofkii haddii xanuunkii ku dhaca laba toddobaad daawadii toos haduu qofku u qaato oo daawadiisi sidii tooskaad u qaato laba toddobaad, inuu xanuunkaasi isaga ka gudbo qofka loo gudbo way yartahay, way aad bay yaraanaysaa. Marka maadaama aad sheegto tiri xanuunkaas loo kala qaadaya, marka waxa weeye dee sidii qofkii ku ogaan kara marka xanuunkii qabo oo kale, macnaha maxaa calaamada ku garan kara qofka laftigiisu? Waayo marku qofku ogaada dee xanuun qabo ma garanaysa, ma dhakhtartii kara ama caawimo raadsan kara, laakiin maxaa calaamadaha maxaa lagu garan karaa marka qofka bilaadan kara xanuunkan qaaxada ama tuberculoska ama TB loo yaqaan uu qabo? Waa si fiican waxaad arkaysaa qofkii miisaankiisii oo hoos u soo dhacay, oo haddii la ilaa kiilo hoos u dhacay maaha, waxaad arkaysaa qofkii ilaa 3-4 kiilo hoos miisaankiisa hoos isu socda, raashinkaana cunay, habeenkii aada u dhididay, u fac badan, qandha ay qabanayso. Taas ayaa lagu garan karaa calaamadahaas in qofkaasi xanuun uu soo hayo. Xanuunkan hadda san kuu sheegay xanuunadoo matiibishka u dhaqmadoo lama kala wada qaado, kaasa u badan inuu qofka kale u gudbiyo kan neeftoy. Ka kale qofkii xanuunkaa qabo oo daawadiisa qaadanaya waa la joogi kartaa, laakiin kani neefta waxa weeye laba toddobaad inuu daawadiisa qaato. Inta ugu badan dadkana hadda cusbitaalada lama dhigo, dhiigga laga qaadaa, candhuufa laga qaadaa, waa lasoo baaraa, haddii positive noqoto raaja la saaraa xabadka meeshu ka dhacan raadiyaarta qofkaasi. Marka si loo daawo, marmarka qaarkood waxaa dhacda xataa daawada lafteeda in qofka jirkiisu uu daawadii ka adkaadaba, oo marka daawada waxba ka tarmin. Marka dhowr antibiotic, dhowr qalajiy lagu markaas lagu taageeraya qofka ilaa tiisa xadan laga helin. Haddaan ku noqono wadamadan galbeedkan ku noolahay, markii dadku yimaadaan ku cusub yihiin, waxaa laga baaray xanuunkaasi. Maxaa xanuunkaasi kula looga baaray, laakiin xanuunka looga baaray waa? Waayo xanuunkan wuxuu ku badan yahay wadamadan Afrika, Asia, Asia oo China ay ku jiraan, Vietnam, Philippines, Cambodia, Ruushka ay ku sheegeen, waa isagana waa ku badan yahay. Marka mar walba dadkani iyagu way iska daaweeyeen, iska difaacayaan xanuunka, waxay diideen xanuunkan inuu ku faafo wadanka gudihiisa, oo mar walba qofkii waa la daaweynaya, daawadan joogtaa lagu keenayaa gurigii. Oo markaa qofka xanuunka lagu ogaado, lasoo caddeeyaan xanuunka qofkaas uu qabo, waxaa dhici karta qofku isbitaal u baahnayn, gurigiisa isagoo jooga daawadii lagu keenay. Muddo laba toddobaada qofka, laba toddobaad ugu horeeya waa xabadkeena sambabada wey, laba toddobaad ugu horeeya qofka wuxuu noqonayaa qof aan qofkii kale waxba gaarsiinin. Laakiin muddada daawada inuu qofkasta ay tooska ahayd se ay tahay u qaato wey, oo ugu yaraan lix bilood marka. Laakiin maxaa u dhacday markii qaarkood imka tusaale kale, marku xanuun qabo dawo dhakhtar ku qora dawada waa laysoo waxa la yidhaha soocod, laakiin waxaad arkaysaa in qofkii muddo kooban intii dad caafimaadka ka shaqeeya qofkii intii dawada u keenaan iyagu toosa u siinayaan, maxaa ku jira marka meeshaas? Waxa weeye waxaa la hubinayaa qofka in dawada qaadanayo, waayo qofkii meeshii maadaama iyagu dadku xarama inay xakameeyaan dadda ay xanuunkan u diidaan inuu faafo. Marka waxaa la sameynaya guriga lagugu yimanaya lagu siinaya ceeb maaha. Marka muddo inta lagu soo celiyo guriga lagugu yimaado, dalbaabka lagu soo gaco, dawadii afka lagugu shubo, afka lagugu shubo lagu dhiibaya sax, oo muddo lix bilood wey sax. Labada toddobaad ee u horeeya, asbuuca u horeeya, waa mar walba hortiisa qofkiina iska cabtoobay. Waxaa wixii xiga adaa lagu dhiibaya ilaa mar leeta markale baaritaanka la sameynaya. Marka waa muddo intee leg, muddad aan lagu aaminayo adiga, yacni qofka caafimaadka ka shaqeeya hortiisa dawada lagugu siinaya eed hortiisa ku liqaysa, muddo intee leg wey markaas? Ugu badnaan waa lix bilood. Sax. Lix bilood inuu qofku qaato ay arkaan iyagii, ilaa qofkani waa caddeynayaa in qofkii xanuunsan dawada qaato, wax kaba soo qaad, waxa soo galay samar, waxaad rabtaa inaad safarto. Adiga qasab maaha in laguada joog xanuunka soo qaato, mi dawada lagu siinayaa. Waxaa lagu leeyahay okay, labada toddobaad waa dhammaysatay, hadda waad bixi kartaa adaa rabta inaad safarto, intii asbuuc ad rabta inaad maqnaato lagu siinaya dawadooda. Marka adiga mas-uuliyaddaata ilaa waa caafimaadkaaga adiga inaad adiga daawada se tahay u qaadato. Waayo haddii aad ka boodo oo iska dhaafto dhowr maalmood, xanuunkii difaaca jirkii antibiotic-gii waxba tarmaa markaas.
marka waxa een tusaale kale marka marka qofka aad dadaysa saxan dawadi loo siinayo marka laakiin waxa garab socota mar qofka la baaro halka xanuunku marayo saasa marka ya garab socota dawada lagu siinayo waxa garab socota markaas ma baaritaan joogto ah ku waayay mi een dawadi baaritaan ku waraa lagu siinayo dawadi lagu siinayo een lix bilood kadib oo tagsan baaritaan kala sameeyo een waxa marka labada sano ee adiga sanad waxa ku soconay baaritaan mar ilaa laba sano adiga baaritaan ku soconay ilaa inta la hubinayo in xanuunkaasi oo jirkaani daawadii ay xanuunka ay dejiso oo dhibaatadu ka yareeyo laakiin dadka hadda ku soo sheegay dadka warba oo ah xanuunkii jirkoodii waa ku jiraa laakiin dhib ma u keenin calaamada yareeday qofkii ma u keenin markaasoo kale daawo ma baahno kaasoo kale waxa weeye mar walba waa la socda xaaladda sanadkii marbuu imanayaa waxa labada sano marka hore isbitaalkii baaritaan baa lagu sameeyaa marka xanuunkaasi dadka dadku u badan yahay marka la bula qiyaasay dadka ku soo maray dadka ugu badan marka soo waa loo sameeyay loo sameeyay ta kasta ku dhici karaan sax maadaama xanuun qof kasta ku dhici karo badan wuxuu u badan dadkan shan iyo soddon sano markii ka weyn marka tusaale oo kale si xanuunka looga hortago uuna qofkii magarisa iska lahayn marka maxaa weeye inuu waxaan cuni wax ka bedela oo marka wax nafaqo la cuno nafaqo ma horta nadaafadu waa muhiim weeye een adigii dadka aan waxaad la joogtay dad xanuunkan ku badan yahay dadkaasi ilan iska cunto kasta cunto amba nadaafad kastood sameyso ilan iskagu difaaci kartid mar walbana dadka aad la joogtayna ku xun tahay meeshay ka imaadaan ankiiimafahanti taasina rool weynba ka ciyaartaa oo ah dadkii xanuunkaasi u badnaa wadamada xanuunkaasi u badnaa wuu ku badan yahay xanuunkaasi waxaad adiga aad iskaga difaaci karta ma jirto raashin kaa difaaci ma jirto nadaafadu waa muhiim weye adiga keligaa nadaafadu horta waa muhiim maadaama nadaafadu marka waxa weeye in qofkii si xanuunka looga fogaado waxa weye in nadaafada lagu dadaalo marka tan guriga ha noqoto iyo qofka u gaarkaba middeedu taa noqoto gaarka ah qabowga loo baxayo waayo waxyaaba bara ku bilaama infection sambabara ku dhacay qabowga loo baxayo darfacnaa gashado waxyaabahaas oo dhan marka sidaynu marka hore sheegnayn oo aynu soo xusnay waxa weeye dadku xanuunka waxay ka qabaan waxoogay waxaa jira in dadku aad qofka qabaan uu qarsado sidaad sheegaysa markas qofka lagu caayaa uu leeyahay marka haddii qofkii qof xanuunka qaba la nool yahay markaba kama qaadi kara miyaa sidee maxaa dhici kara halkaas sidee uga horti kara qofkinu qofka kala qaatiy markaas jumada qofkii xanuunka lagu sheegay waana loo sheegay isaga inuu qof kale una usii gudbin waa kii faafiye wey waa dhowr nocwe maskaxda ku dhacay kaasi ma faafayo ma fahmay qurata ee faafay oo ka sambabada kii sambabadana haddii daawadii laba asbuucto soo qaatay kaasina ma faafayo markaas isagoo ku ekaanaya daawadii sintoo soo qaatay laakiin qofka maxaa lagula taliyaa in iskuul uuna tegin in meel mujtamac badan ay joogaan uuna tegin uuna ka shaqayn ilaa iyo muddo kooban oo la siiyo waxlana siino amba sika meli amba signals oo qofkaas meel iska fadhiisto gurigiisa uu joogay ilaa inta dawada ka qaadanayo dee lagu hubiyo xanuunkaasi haddeeta in control gacanta lagu hayo uuna qofka loqaadsiin karin dadkeena haddaan kusoo noqono qurbaha jooga haddii maadaama dhakhtarta ay ka howlgala magaalada Oslo markaad ogaato qofki inuu xanuunkaa qabo marka taladaad markaaba siisa maxay tahay ilaan qofkani annagii saas kuma ogaan karno calaamadihii buu noo sheegaya qofki ilaan qofki wuxuu ogniyow miisaankaygiibaa hoosu dhacay sabab la-aan ya ma aqan waxa uu habeenkii waan qandooda dhiig badan ayga yimaada raashinkii ma cunayo si hore ma cuno qufac badanna waan leehay marka islamarkaas baa naga calaamad su-aalaa imanaysa qofkan ma xanuunkaas u qaba ma haddaa ka timid africa ma asiaad ka timid ma wadamada ilaa qofkan ama oran karno xanuunkan waa soomaali mey ummada dhow ku jiraa may fahan marka qofkaasaa la weydiiya labadii asbuuc u dambeysa xageed soo joogtay hadduu kale wadamo kaasaa soo joogay marka shakiga waa sii badanaya waad sii gudbinaysaa adiga isbitaalka la hadlaysa uu sii gudbinaysaa iyaga marka baaritaankii kale ku sameynaya waayo wuxuu baahan raajo la saaro ee baaritaan kale usii baahanya marka xanuunkan qofka markuu ku dhaco inkastoo sheegtay inuu kala duwan yahay haddana marka la isku celceliyo muddo intelig buu kaga bogsan karaa xanuunkan laakiin ma kusoo noqon karaa hadana marnabad xanuunkaas hadduu bogsada laftiga qofka haddii daawada uu qaato sidii loogu talagala markaa u qaato tahay sidii loogu talagala u qaato lixdii bilood si ahayd u qaato oo kiniinigii loogu infectionkaas dilayay uu kii saxda ahaado uu noqdo markaasi
وكتك يا حنونكي إن أصول لابتو ودعي كبتان لكن جانس ويهي يعني لكن ما كان واحد يا دمر كل واحد قال مرات قفل كل شغله يسوي عندك دواء ويجي رانس في مرات كل واحد نوكاسي ها ويرانس ها أبو يرانس ويقف كنا هدي دلاري سوي أركض كده دعوة نسيان راديو مقل يم مقالة دني أصل ذلك النور واني قلت شمال أحمد وحقر بيجا فردي الدكتور محمد أحمد وقال الجلاء مقالة دني أصل ذلك النور وي مقال الدكتور سؤاش إن قدام بيس أديكو كاميرا توسو إيجي محايتاي كندا عاتسيني سو جديني سو تدك حنون كاسي حيا أما قدام بحنون كاسي يسيب لو قلت لك جمالو ومهم لي سؤال دعوة نسيان قفتي حنون كان إنه هو تقص لما هدول جرو إن أخطر كوتيوبي إن بارتان كي واحد أنصار شجنا على مدى هدول سكارتو إنه قف كي أطلع وإسك صوب بحره ومهم لي ويا هديك أنا قف كي وديلك راح حنون كاس لكن هدي دولي وقاطه جانس كي قالوا إيران يا قف كي نقول إنه رت حنون كاس وأنا مهم لي مر أول بنا إن قف كي عفمات كي سوكت دارو رافد كي سوكت دارو أنت واحد نقول لما هذه برنامج كني عافيماتك أما برنامج كاري ما برشة أبى كده يسنج جرتين مقالة دني أصل ذلك النرويج الراديو مقل سدى أي تنوي قصص على واحد الله هاي مع السلامة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.